asqaran oo maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galeer. Ra'iisul wasaare Roble oo faray taliska booliska Soomaaliya inay wax ka qabtaan falalka amaan darre ee magaalada Muqdisho. Dawladda Kenya oo ku hanjabtay in ay dagaal la geli doonto ciidamada Soomaaliya haddii mar kale xadka ay qalalaaso ka dhacaan. Inta badan dawladaha Carabta oo iska diiday qabashada shirgudoonka ururka jaamacadda Carabta. Magaalada Afmadow oo lagu doortay gudoomiye ku xigeenka waa gudoomiye iyo ku xigeenka dib markii golaha deegaan halkaas laga dhisay. Laamaha amaanka gobolka Hiiraan oo waxyaabaha amaanka dooriye ku gubay magaaladaasi Baladweyn. Iyo dawladda Jarmalka oo adkaysay xayiraadda dalkaasi ee xanuunka COVID-19. Askaran ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galeer. Warkan faahfaahintiisa waxa ino haya Hanad Maxamed. Aska qaran ee loo sameeyay marxuum Cali Khaliif Galeer waxaa ka qayb galay madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash, gudoomiyaha gobolka Banaadir Aana Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, wasiiro xildhibaano ehelada marxuumka odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday marxuumka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaa lagu aasay qabuuraha ku yaala xerada Avisioni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aaska kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyay geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galeer. Kan uga diraya runtii tacsi tiiraanyale Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan ra'iisul wasaarihii hore Galeer oo dhawaan geeriyooday imikana aan u joogno runtii aaska qaran. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wuxuu ahaa runtii nin haleeya rugcadaa siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay ha naxariisto ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galeer oo muddo u soo shaqeeyay qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatul firdows Allah geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tageeyay samar iyo maal Allah ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiim u ahay oo institutional memory u ahay oo wax badan u soo qabtana. Waxaan leenahay samar iyo maal Allah naga wada siiyo dawladii is soo bedelay maantaqaana xubno sare ka soo qabtay Ilaahay ee wasiir ugu dambeyn oo noqday kamid noqda ra'iisul wasaarayaashii dalkan soo maray. Allah u naxariisto, jannatul firdowsna Allah geeyo. Tacsi uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan kaloo tacsi u diraya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday Professor Cali Khaliif Galeer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda, wuxuu aanin aqoonyahana markii ugu dambeysay hadda uu ahaa madaxweynihii khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Wuxuu ku biiray qoomkii aakhiro. Marka waxaan leenahay inta ifka joogtay ka dambeysay nolow xafiis inaad u samaysaan oo caafiyo. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash, Mahad Cabdalla Cawad gudoomi ku xigeenka labaad ee golaha shacabka, iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxay ku tilmaameen marxuum Cali Khaliif Galeer inuu ahaa shaqsi wax badan ka soo qabtay gudaha Soomaaliya, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Waxaa aan tacsi u diraya Cali Khaliif Galeer oo Professor Cali Khaliif Galeer oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore, shaqooyin badanna soo qabtay, aqoon badanna aanu leeyahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa naxariistiisa inuu ka waraabiyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ehelkiisa iyo qaraabadii, intaba inuu samir iyo iman uu ka siiyo. Taariikhdiisa runtii laba kelmadood laguma soo koobi karo. Halgankii dib u cararashada dowladnimada Soomaaliyeed ee kasoo bilowday tuulada Carta wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeedii soo bilaabay buu ahaa. Halgankaasna ilaa hadda wuu socdaa oo qor isku dhiib ayuu ku jiraa. Aasaaskii iyadoo Soomaaliya dowladnimo laga iloobay dadkii ku soo celiyay ayuu ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaa sharaf weyn noo ah
in uu caasimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed la keeno oo waxa weeye aas qaran loo sameeyo. Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto, ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore, Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ku waraabiyo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumadii hore oo shaqo wanaagsan ka soo qabtay ilaa markaasna ku jiray siyaasada Soomaaliyeed. warar soo baxaya saacadihii u dambeeyay ee ku aadan geerida marxuum Cali Khaliif Galeer ayaa sheegaya in lagu sameeyay baaris sababta dhimashadiisa keentay, walow aan la shaacin natiijada baaritaankaas. Sidoo kale mar baaritaanka waxa laga weydiiyey wasiirka kulamaysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Bidhaan Warsame, oo ka mid ah guddiga aaska qaran ee marxuum Cali Khaliif Galeer, ayaa sheegay in aan meydka lagu baarin magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble ayaa faray taliska booliiska Soomaaliya inay wax ka qabtaan falalka ammaan darin ee ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad haynoo faahfaahiyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed kulanka la qaatay saraakiisha iyo hoggaanada taliska, isagoo ku amray in ay dardar geliyaan hawlaha lagu sugayo ammaanka guud ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed in kor loo qaado sugidda amniga dalka si shacabka Soomaaliyeed ay ku helaan. Roble ayaa faray saraakiisha ciidanka in xal loo helo dambiyada ay ka mid yihiin dhaca dilka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadda ay u geysanayaan bulshada kuwooda nugul. Dhalinyarada idinka idinka hooseysa oo hadda shaqada weyn bannaanka ka haya oo ilaalinaya shacabka, iyagana inaad abuurtaan xiriir walaaltinimo shacabka iyo iyaga aysan aaday u yaraato maxaa ladhaha cabashada shacabka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo isna geestiisa hadlay ayaa sheegay amnigu wuxuu ka bilowdaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu marka ugu kuurgalo u barto ama isu bartaan saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntooda. Wuxuu soo booqday hoggaamada qaybaha taliya xigeenada xafiisyadooda, wuxuuna aada u danaynayay inuu balogaado sida buliisku u shaqeeyo. Waxaan uga warbixinay sida buliisku u shaqeeyo, shuruucdu ku shaqeeyo magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay qaybaha hoggaamada fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan ay u shaqeeyaan, siday howlgallada u sameeyaan, siday xuuraanka u ururiyaan, siday dembiyada u baaraan shuruucda. Waxaan ayaan uga warramnay muxuu ahaa Prime Ministerka oo ula kulmay saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa qaybaha iyo hogaamada, isagoo u arkayay muhiimad gaara inay u leedahay xaaladda lagu jiro hadda oo dalka amnigiisu sugan yahay. Wuxuuna nagula dardaarmay inaanu kordhinno muxuu ahaa dadaalka ciidanka booliisku uu ka wado. Wuxuu ku ammaanay ciidanka booliiska siday isugu duuban yihiin, siday hawshooda iyo qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee ciidanka fadhiyadooda kala duwan ay qabtaan. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii magaalada Muqdisho ay ku bateen falalka ammaan darri ka oo cabasho badan laga muujiyey. Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay inay dagaal la geli doonto ciidamada Soomaaliya haddii mar kale xadka labada dal uu qalalaasa ka dhaco. Maslaxa Abuukar Xaaji. Wasaaradaha amniga iyo arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya u soo direen digniin culus oo la xiriirta isku dhacyada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee laba jeer ku dhex maray deegaanada dhaca xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020. Wargeyska inta badan daabaca arrimaha sirdoonka ee lagu magacaabo African Intelligence ayaa soo saaray warbixin la xiriirta in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay la wadaagtay dhigeeda Soomaaliya warqad ay ku cadeynayso in Kenya iminka wixii ka dambeeya militarigeeda ay jawaab cad ka bixin doonaan haddii askarta Soomaaliya ay rasaas ku ridaan fariisimaha ay ku leeyihiin xuduudda. Sida xogta lagu helayo Lucas Tumbo, safiirka Soomaaliya u jooga dowladda Kenya, ayaa ka hor warqadan waxa uu la wadaagay dowladda Soomaaliya sida Kenya ay uga xuntahay daandaansiga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xuduudda labada dal.
kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka Kenya oo uu shir gudoomiyay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu faray taliyaha guud ee militariga dalkaasi in jawaab degdeg ah uu ka bixiyo hadii mar kale Soomaaliya ciidankeeda ay isku dayaan in xasiloonida xuduudda ay wax u dhimaan. African Intelligence ayaa sidoo kale waxa uu wacdeeyay in tan iyo markii amarka ka soo baxay Uhuru Kenyatta ee ku wajahnaa hoggaanka militariga dalkiisa la kordhiyay tirada ciidanka difaaca xukuumadda Nairobi u jooga aagga xuduudda bishii aynu ka soo gudubnay ee September iyo bishii March ee isla sanadkan 2020-ka waxaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya isku dhacyo koobkooban ay ku dhex mareen inta u dhaxaysa xuduudaha magaalooyinka Balad Xaabo iyo Mandera halkaas oo ciidanka dawladda Soomaaliya ay gudaha u galeen dhinaca ismaamulka Mandera iyadoo dawladda Kenya ay dhowr jeer oo hore Soomaaliya uga digtay xiisadda xuduuda in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Ma jiro wax war ah oo ilaa iminka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan fariimaha digniinta ah ee Kenya lagu waramayo in Soomaaliya ay u soo dirtay. Inta badan dawladaha carabta ayaa iska diiday qabashada shir gudoonka ururka jaamacadda carabta Cabdullaahi Maxamed Cali. Ururka jaamacadda carabta ayaa wajahaya caqabadii ugu xoogganay tan iyo markii la aasaasay 22-kii Maaj 1945-tii kadib markii ay soo kordheen dawladaha iska diiday inay qabtaan hoggaanka ururkaasi. Lix dawladood oo ka mid ah wadamada carabta ayaa ilaa haatan kaashaanka u daruuray inay hoggaanka u qabtaan ururka jaamacadda carabta iyadoona dawladdii ugu dambeysay ee iska diiday ay ahayd dawladda Liibiya. Liibiya ayaa ku biirtay wadamada Qatar, Comoros, Kuwait iyo Lubnaan oo hore iskaga diiday kursigan. Mas'uuliyiinta Falastiiniinta ayaa markii ugu horreysay loo soo bandhigay in sanadkan ay hoggaanka u qabtaan ururkan ay shaqadiisu ku kooban tahay cambaareynta ee jaamacadda carabta, iyagoona sheegay in aysan madax u noqon karin waddamo ka tirsan ururka oo misna tartan ugu jira sida ay xiriir ula sameysan lahaayeen Israa'iil. Ilaa iyo haatan, jaamacadda carabta wax war kama soo saarin diidmada ku aadan dawladihii loo bandhigay in jagada ugu sarreysa ururka ay qabtaan. Dadka ku dhaqan wadamada carabta ee adeegsada baraha bulshada ayaa goor sii horreysay bilaabay ololo ay uga soo horjeedaan ururkan iyagoona ku baaqay baroor diiq loo sameeyo jaamacadda carabta kadib markii ay soo kordheen dalalka xubnaha ka ah ee caadi ka dhigaya xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Dadka qaar ayaa baraha bulshada soo dhigay kartoon lagu matalayay ururka oo lagu dukanayo salaada janaasada ee lagu talagalay in lagu dukado dadka geeriyooda. 15-kii bishii tagtay ee September ayaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Bahrain waxa ay magaalada Washington ku seexeen in heshiiskii kala dhexeeyay Israa'iil ay ku soo celiyeen mid caadi ah, waxaana xusid mudan in arrintaasi aysan wax jawaab ka bixin ururka jaamacadda carabta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaga iyo hoggaamiyaha Yuhuuda Benjamin Netanyahu ay munaasabadaasi ka qayb galeen ayaa sheegay inay jiraan ilaa 5 waddan oo kale oo carab oo iyagana dhowaan heshiis la geliyay Israa'iil. Shaqada keliya ee jaamacadda carabta u soo hartay ayaa loo arkayay cambaareyn afka ah, waxaana la xasuustaa in ay horey u cambaareeyeen ku dhawaaqisii Trump ee magaalada barakeysan ee Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimada Israa'iil, balse oo kala dhuumashada wadamada carabta ee Yuhuuda ayay wax ka dhihi waayeen, waana sababta ay dad badan ugu tilmaameen in jaamacadda carabta geeriyootay kadib markii ay gabtay halkii hool ay qaban jireen oo ahayd keliya cambaareyn afka ah. Magaalada Afmadow ayaa lagu doortay gudoomiye ee ku xogankiisa kadib markii gola deegan halkaasii laga dhisay. Cabdulmajid Cabaas Aadan ayaa warkankiis maaynaagu soo diray. Degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka degmadaasi oo ay dooranayeen golaha deegaanka ee degmadaasi dhawaan laga yagleelay. Gudoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose doorashadiisa waxaa maanta ku tartamayay 3 musharax iyadoona markaa ugu dambeyntii hardan dheer uu ku guuleystay Maxamed Cabdullaahi Cusmaan oo loo yaqaano Maxamed Amiin, halka sidoo kalena gudoomiye ku xigeenka degmadaasi uu ku guuleystay Saalax Cumar Cabdi oo helay codadan 12 cod, iyadoona markaasi doorashadan ay ahayd mid aad u adag loolankeeda, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Jubbaland General Maxamed Warsami Darwish iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ka uu hoggaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Xamse Cabdi Barre Maxamed. Doorashada ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa markaasi ugu horreyn natiijada doorashadii maanta ka dhacday ee lagu dooranayo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenkiisa natiijada faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Xamse Cabdi Barre, isagoona ku dhawaaqay sida ay mas-uuliyiinta maanta ku tartamayay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka ay codadka u kala heleen. Waxaan runtii la caddeynayaa in uu ku guuleystay xilkii duqa degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Calamiin oo Alleh saacada laga bilaabo xamshaliyo duqa magaalada Afmadow Calamiin Ilaahay ku fududeeyo
waana runtii roys badan ilaahay aan ku fududeeyo allah kulaaa waxaa weeye waa faarax siyaad isaaq oo 9 cod helay iyo saalax cumar cabdi oo 12 cod helay marka tan waa tan sheegaynay waa wareegii saddexaad waa haldheeri ayaa lagu kala badinayaa sidaa darteed waxaa ku guulaystay xilka ku-xigeenka duqa magaalada afmadow waxaa ku guulaystay mudane saalax cumar cabdi dhinaca kale waxaa isna markaasi goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka jubbaland maxamed warsame darwiish oo isagu halka ay doorashadan ka dhicisay goobjoog aha ayaa waxa uu sheegay in xilligan wax lagu farxo ay tahay in degmada afmadow ay noqoto degmadii ugu horreysay ee laga yaglelo golo deegaan oo ay dadkeedu iyagu doortaan maamulka deegaanka degmada afmadow oo taariikh leh halka laga akhriyey nasiib wanaag ay maanta noqotay 12 cisho 12 xilbaan in lagu doorto waxaan rabaa inaan jubbaland ugu hambalyeeyo soomaali weyn ugu hambalyeeyo hawl baa idin hadhay waa isbisi doontaan guddigiinay joogtaa dhisan doontaan qaab shaqadaa laydin dhisi doonaa tababar baa laydin goyn doonaa saaxiibadeenna naga horreeyaana marti qaadi doona golaha qayb qayb baanu qaadaynaa way isku daba xigi doonaan ragga laga rabo inay lisaanna waa raggiinaan maanta la doortay ugu dambeyntii waxaa iyaguna markaasi goobta ballanqaad ka sameeyey mas-uuliyiintan cusub ee markaasi loo doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi waxa ayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ee xilligan degmada ay wax kaga qaban doonaan baahiyaadka dhinaca bulshada ahi cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo lamaha maanka gobolka hiiraan ayaa waxyaabo maanka dooriya ku gobay magaalada beledweyne isla markaana waxyaabahaasi ay sheegeen in dalka ethoobiya ay ka yimaadeen cali cilmi salaad magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa maanta lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya oo laamaha ammaanka ee magaaladaas ee toddobaadkii la soo dhaafay ee gacanta ku dhigeen 137 dhalo oo qamri ah ayaa meel fagaaraha lagu gubay iyada oo goobtaasi ay joogeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha magaalada beledweyne guddoomiyaha maxkamadda gobolka hiiraan taliyaha booliska magaalada iyo kan gobolka qamrigan ayaa la sheegay in laga keenay dhanka ethoobiya loona waday magaalada muqdisho hase yeeshee howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka gudaha magaalada beledweyne ayay ku qabteen waxyaabaha ammaanka duuriya iyo raggii watay sida ay tilmaameen taliyaha booliska magaalada beledweyne laba xidigle maxamed maxamuud qorsheel iyo taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka hiiraan isaaq cali cabdulle iyaga oona sheegay in la xisaabtami doono raggii watay qamrigan halka hadda arkaysan waxa weeye qamriga uu soo qabanay oo 8 kartoon iyo 5 xabo 137 xabo uu ku soo qabanay gaari ayadoo saaran oo xamar la wado qamrigaasna waxa uu watay nin lagu magacaabo Rambo oo ka ganacsado oo ka keena dhanka Ethiopia wuxuuna u safayaa dhanka Muqdisho in bare magaciisa uu ku soo gaabiyey baryare oo Muqdisho joogay isagaa xiriir lahay kulli oo magaciisa kalena oo dhammaystiran kaasna xamar uu degan yahay degmada hodan uu degan yahay sidoo nolosha wacdi heedaysana hadda kiiskan gacanta uu hayno halka hadda hortiinaba ka aragteen oo ku soo qabanay alaabtaas hadda la isku gubnay raayidana tilaabo laga qaadi doonaa waxyaabihii aadka u faafay uu ka mid ahaa muqadaraadka marka waxaan leenahay ummadda Soomaalida khaasatan reer beledweyne ha laga fogjignaado qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha muqadaraadka dhammaantood dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay laga fujignaado hana loo soo gudbiyo wixii information ah waana ka hortageyna insha Allah taala salaam guddoomiyaha magaalada beledweyne nadar tabax maalin ayaa ciidamada amniga magaalada beledweyne ku amaatay shaqadii ay qabteen manduri wuxuu ka mid yahay calaamadul amni la'aan sababtoo qofka markuu daroogada soo isticmaalo waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu sal marka kale ku fikireen uu ku fikiro oo xitaa inuu naftiisa asaga halis geliyo inuu dad walaal islaam ah dilo u fududaato wax badan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taliska booliska degmada beledweyne leeyahay waxaad qabateen shaqo aad u wanaagsan sidan oo kale ayaa toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ee degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud waxay gacanta ku dhigeen qamri iyo weliba dadkii watay kuwaas oo ay sheegeen in laga keenay ethoobiya warkaabinimo ayaad weli dhageysanaysaan
dowladda Jarmalka ayaa kordhisay xayiraadaha ka dhasha xanuunka coronavirus kadib markii ay kordheen tirada dadka uu soo ridinayo xanuunka COVID-19 ee gudaha dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in xayiraada adag lagu soo rogay meelaha uu cudurkan ku badan yahay sida magaalada caasimadda ah ee Berlin iyo weliba magaalada kale Frankfurt. Xayiraadahan lagu soo rogay caasimadda Jarmalka ayaa imaanaya xilli magaaladaasi maalin kasta laga soo wariyo 400 kiis oo hor leh oo xanuunka coronavirus.